golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa ku meel mariyay ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee 2023 oo ka kooban dakhliga gudaha iyo deeqda wadamada caalamka oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah miisaaniyadda 2023 ayaa xoog lagu saari doonaa sare u qaadida dakhliga gudaha oo hadda la rajaynayo in uu ka sare maro sanadihii la soo dhaafay iyadoo la rajaynayo in uu gaaro 283.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah halka sanadkan dhamaadka ahna uu ahaa 247 milyan oo dollarka Mareykanka ah arintan waxa ka dhalatay hadalheyn badan oo ku aadan hanaanka xilligan u noqon karo ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee 2023 hanti dhowrihii hore ee qaranka Dr. Nuur Faarax oo raisi gaar ah siiyay Shabeelle ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay in ay dib u eegis ku sameeyaan sababta keentay in la kordhiyo ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee 2023 waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la cadeeyo hanaanka loo maray iyadoo la eegayo dakhliga gudaha ka soo xaroonaya iyo midka looga talagali karo wadamada caalamka ee deeqaha ku taageera Soomaaliya waxa uu sheegay in arintan aysan macquul ahayn laakiin loo baahan yahay in ay dib u eegis dhab ah ku sameeyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wax looga weydiiyo cidda arintan ay ka timid arigu ma qabo laakiin waxaan qabaa Soomaaliya waxay tiraahdaa ninki wawiri waa laga warsugaa qoladii soo gudbisay iyo qolada la xisaabtamaysa oo baarlamaanka ayaa la doonayaa in ay arinta aragti ka yeeshaan waa in xisaab xirka dalka la eegaa marka bisha 7-aad loo soo gudbiyo baarlamaanka xisaab xirka wasaaradda maaliyadda u soo gudbiso bisha 7-aad golaha baarlamaanka xisaab xirka dood la geliyo hufan ee laakiin aan miiska hoostiisa lagu laalaabin deetana dakhligaasi uu noqdo dakhli cad oo meeluhu ka yimid siduu u yimid meeshu soo galay inuu soo galay single treasury accountga ama qasmada dhexe dowladda waa in la eegaa dakhli gudaha haduu yahay meeluhu ka kala imaanayo qaabku u imaanayo waxa isbedelka dakhliga gudaha keenay waxaan projectionka maxaa lagu sameeyey maxaa lagu sameeyey maxagee ka imanaya wuxuu ka imanayaa sidaan kuu sheegay resources cusub baa meesha imid ma ceelal shidaal baan uxelay ma warshado ayaa wadanka lagu soo kordhiyey ma kalluumaysigii dalka ayaa iib loo helay oo dakhli baa halkaa ka imaanaya ilaa wadankan wuxuu leeyahay bad weyn oo kalluumaysigeeda in la iibgeeyo u baahan mamooskii Soomaaliya ayaa iib loo helay xoolihii Soomaaliya iib loo helay waxyaalo badan baa aqarsan taasi waxay noqonaysaa horta marka ugu horeysa dowladdu waa inay kaxeshaa qaab ay wax soo saarka dalka u kobcinayso u kordhinayso deetana ummaddii Soomaaliyeed uu qof walba kaashka gurigiisa ugu tegayo anigu waxaan qabaa farqi weyn baa u dhexeeya variation xoglaha ku jira lacagta soo xaroonaysa in aad loo tilmaamo lagu bixiyo oo la yiraahdo gudaha intana ka imaanaysa sababtoo gudaha lagu sheegaya waa dakhliga ka yimaada gobolka Banaadir dakhli ka yimaada Puntland iyo Jubbaland iyo Reer Shabeelle iyo Galmudug iyo Somaliland ma jiro intii yaree gobolka Banaadir ka timaado weeye intaasi hadday sidaa tahay waa la garan karaa inta ay tahay 9-12 iyo haddii xitaa aada loo adkeeyo 13-14 milyan bay noqon kartaa bishii waa wax la wada ogyahay weeye markii badxiran jiro iyo marka kale dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee sanadda 2023 si meesha looga soo saaro miisaaniyadda lagu talagali karo marka la isku daro dakhliga gudaha ka soo xarooda iyo midda ay bixinayaan wadamada deeqaha siiya Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.